waa madadaaliye waa qof maankiisa ka keensaday hab cusub oo uu sheego in uu dadka kaga saaro muruqa. Cabduqaadir Axmed Mayow oo loo yaqaan Sanka Abola waxa uu ku nool yahay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu caansan magaalada, shaqadiisuna waa fariyamo. Laakiin marka laga soo tago, waxa uu ku caanbaxay inuu shacabka reer Jowhar u sameeyo hab uu aaminsan yahay inuu muruqa kaga saarayo. Sanka Abola arintaasi waxa u dheer inuu yahay nin majaajilista ah, isla markaana xilliyada shaqada hayo dadka ka qosliya iyagoo u soo tuurta halka uu hawsha ka hayo. Arintan ayuuna ku guda jiraa ku dhawaad 20 sano, sida uu ii sheegay. Waana shaqada uu inta ugu badan ku soo dabaray qoyskiisa, maadaama dadka ay jecel yihiin waxay u gartaana uu ka qaato. Cabduqaadir Mayow Axmed Sanka Abola waa kan isagoo iga sheekeynaya taariikh nololeedkiisa iyo jimicsiga uu dadku u sameeyo magaciisa iyo waxyaabaha uu ka faa'iido. Aniga markii hore alxamdulillaahi waxa isku jirta waqtigii oo siyaad bari joogi shaqadeyga waxay ahayd faryaame ahayd burus minshaar isaga feere aan iska daa wato saddex shay ilaahay markuu darnaade burburkan siis uu dhacay oo siyaad bari beledka oo gobolka soomaaliya as aga baxay 1991 as baxay aan umalaynaa intii kasoo bacdi abaaytanaan gacanta gashti macnaha ilaahayna alxamdulillaahi ii suurta geli alxamdulillah inuu ku shaqaysto cunugalama jirka yaqaan gobolka hadii soo gasho tiraad war sanka aboolaya yaqaan ama sanka badar waa lagu soo wadaa laakiin Cabduqaadir Mayow Axmed magii tiraad waa ku dhumayba gobolka mulla cid ku keenaysa male magacaygu saddexaad mahayaan ummadda magacaygu naanees ay wataan ay ku shaqaystaan macnaha waxaa la yidhaha murukh bixis maa la dhahay waxaad fiisha tarbiya macnaha waxaa la yidhaha calimiintoodu macnaha dadka oo neerfaha kasoo kadkaduuta iyo dadka oo gacmo leeleemaha ka qaba iyo dadka oo feela iga soo boodi ku dhahay meelahaasa ilaaha ba ii suurtageliyay marka taasaan iskaga shaqaystaa oo shaqo kaleba ma wareebibo cunug dad ma dhigo cunuga jiri oo lama jirkaa yaqaano alxamdulillaahi qori makhaati qorigeyga waa kan abo qorigeyga waa ta aabbaydee an been kuu sheega kan kowde yambo iyo masaar saddexdaas sheeyaan beeraha u qaatay beledkan ninkaana u soo qaatay kan waxaan ugu soo qaatay bini aadana iskaa soo deeyaa dhaayo aba kan buriga cusbi cajiines ku wataa ku fiiribo. Sanka Abola marka laga soo tago jimicsiga uu dadka u sameeyo waxaa jiro hadallo uu ku caanbaxay. Abo halu saatay halis abo afar jiro ayaa haysa afar jiro abo hadii hurta wax ma arkay hadii darka wax kalma cuni kari markii socdo lugu ayuu horeysa anoo soo jeedaan kaadi waxaa yidhi keliya waa Cabduqaadir Mayow Axmed oo loo yaqaano Sanka Abola. Waxa uu caan ka yahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoona ku caanbaxay hab uu isagu aaminsan yahay inuu dadka ama shacabka muruqa kaga saarayo. Waana sidoo kale waxaa u raacaa intaas inuu yahay nin maadista ah oo dadka ka qosliya. Safiya Ismaan Cabdulle, Shabeela TV, magaalada Jowhar.